بركاته. وحن مانتا سوكي يعني هو وحن سوكي يعني سيدا لسعوتين كيس كي اما كيس كي كسو عدي بريهان بميلو يقسو غيا دي ار سي هيا دي لايرادو يو حوغا استاف كو وشقي انترناشنال كاي استاف كينا لوكال كا ولغسو شيغي ما ننتو دويتو مدبا سو سعودو سو تشي تمي غوان كيسي غوان كاسون ان بدن سكن نيمي هلكن شرر بدن كو قباناي بارتان ديرنا ان كو سمينا ايانو مانتا دي شيغينا غوان كي غوان كا وخا لغا عبري لبا قفو انترناشنال ان استافا او نين ليرا ديفيد يي غبر ليرا نيكلاي ولا شيغي ان دينتينا سوبان وخا كا شيغين لبدودبا midna ay darawal keedii gabadhu darawal keedii ay sugo salaada ku jira handiday iyo airport ka soo dagtay salaadii dhuhur oo handidaad u geysatay iyo ninka kale dheefid la ilaahay oo isaguna hadal eedan baxay hadal macni aan wanaagsan laga sheegay labadaba markaan arinta ogaanay waxaanu go'aan ku qaadanay in la mustaafuriyo oo la kaxeeyo laga kaxeeyo wadanka waanu ka saaray wadanka waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay-adda DRC oo go'aankan la qaadatay iyaguna shaqadii ka joojiyay labada qof inkaa iyo gabadha labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan waddankana ma joogaan go'aan adag baanu ka qaadanay cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diinteeda suuban wax ka sheegta oon u aragno inay ku gafayaan u ogolaan mayno waddankayaga inay joogaan waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan iyo wixii aan dhaqankayaga diinteeda waa inay ixtiraam siiyaan ciddaan u aragno inay ka soo horjeesteen oo ujeeddo gaara ka leeyihin ama ay hadallo aan munaasib ahayn ummaddeeda ku odhanayaan ama staafka somalilandarka ee la shaqeeya ku odhanayaan arrintaas midaanu dhegaysan karna maaha midaanu maqli karnana maaha arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicnayd ay noola qaateen go-aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mustaafirinay labada qof inay iyaguna nala qaateen hay-addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas DRC ama DDG labada hay-adood oo imika DDG ay la midowday DRC ay isku mid noqdeen maadaama contract ka dhamaaday waxa saala socotaan dowladaha ama Europe waa dowladahan isugu dhownay dowladda Danish saaxiib dhow iyo gacan saar dhow baanu leenahay mashaariic fara badan oo waddanka ay ka wadaana way jiraan oo ka socday ilaa maalintii ay yimaadeen waddanka waxay joogaan in ku dhow 20 sannadood ayay joogaan waddanka waa hay-adihii ugu horreeyay ee waqtigii kala guurka ama aanu cagaha fiican isu taagin in nala soo survivay bay ka mid tahay DDG iyo DRC waxay naga mudayeen inaanu ka soo dhaweysano hay-adaha kale runtii hay-adda baaritaan aan ku sameynay DRC waanu tagnay xaruntooda masaajidda ku yaalla masaajid kaas mikrofoon kiba saaran eedaanku wuu baxaa maha hoos looma eedaamo waa hay-adda keliya ee masaajid weyn ku leh masaajid wada leeyihin hay-addu laakiin iyada mikrofoonkiibaa dusha ka saaran cid kastoo joogta halkaasuu ka baxaa eedaanku laba ta kaleen kusoo aragnay waxa weeye saacadaha salaada 12:00 barka ilaa 1:00 barka waxay siiyaan staafkooda muslimka 1 hour break si ay u tukadaan oo cid lagaga hor yimaaday cid loo diidaa salaadana ma jirto qof kasta marka ay 12:00 barka gaadho wuxuu diyaar garoobaa salaadtiisii uu soo tukada shaqadan uu kusoo noqdaa horan uma dhicin 20 sannadood iyo waxaa ka badan horan ugamaanu maqal shaqsiyaad bay ahayn shaqsiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay asa dowlad ahaan iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid lamida ka qaaday labadii midna shaqada nairobina kama shaqeeyaan somaliland kama shaqeeyaan labadiiba shaqadii saasay ku waayeen hay-adda waa hay-ad runtii xaq badan kula dalkan hadday tahay mina saaristii ay nagala shaqeyn jireen muddada dheer ay wax badan ka soo mareen ama dhibaatooyin fara badan ka soo gaareen waxaanu iyagana leenahay shaqadiina sii wata wixii hawlaha ka haysaan waddanka san awalba wada shaqeynayna baynu wada shaqeynaynaa waxaanu kusoo gabagabaynayaa idanka laftiinu media haddaad tihiin baryahan dambe waa yarab xoogaa arrintaas tashan bay ku keentay dalka oo su-aalo fara badan baa in badanna waynu sugaysaynaan go-aankaa qaadano shaqaalihii ay wada shaqaynayeen ee dhibta ka gaadhayna waanu xalinay arrintoodii shaqaalihii wax dhibaatay ma jiro waanu dhex galnay labadii hay-adood markii la isku daray shaqaalihii qayb baa la saaray
qaybtaas oo u aragtay in lagu yara macni macni ta koreyo in kiiskan ka dhacay la isku hayay staff in iyaga loo sibir saaray, laakiin maaha. Qaar ka midna way shaqeeyaan, qaar ka midna positionadoodii bay waayeen, qaar kalena ay taxanay u galeen. Marka arrintii shaqaalaha DDG iyo DRC-na waan xalinay iyaduna si fiican bay socotaa. Idinkana waxaan idinka baahanay waxyaabi wixii wanaagsan fidiya, wixii laakiin qalad ee dalkeenna ku qaldam ama ku agaf anaguna yeelmayna, idinkuna yeelmaysaan. Laakiin arrintaa si fiican u baafiya, wixii dambana waan ka wada soconaynaa haddii la hayraado. Tan waxay u noqonaysaa digniin iyo warning bay u noqon doontaa qof kasta oo aan ahayn Somalilander oo yimaada waddankan, inuu shuruucda iyo diinta iyo dhaqanka suubaran lahayn inuu ixtiraam gaar u sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.